halka kan waxaan ku hambalyeynayaa gebagabadii shirweynaha ay ku yeesheen labada reer ee ka soo jeeda Hargeysa iyo Saaxil iyo Sool iyo Sanaag iyo maxaan ku leeyahay Togdheer. Intaba ay dhammaantood reeraha soo ahaa reerihii aasaaska u ahaa xisbiga Kulmiye ay maanta mar labaad isugu yimaadeen halka kan iyagoo midaysan si ay u taageeraan xisbiga Kulmiye. Guusha weyn ee xisbigu ka soo gaadhay inay taageero xoog leh ay ka heleen murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Mujaahid Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici oo ku-xigeenkiisa ah ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye halka kan runtii waxa muuqata in midnimadii xisbiga Kulmiye inay korodho mooyaane inayna hoos u dhicin, waxaanay guul u tahay maanta oo saadaal wacan oo ah inuu xisbigaasi yahay xisbiga ku guuleysan doona doorashada soo socota. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waxaanan ugu mahadnaqayaa si gaar ah sidii wanaagsaneed ee gobolka Togdheer ay u marti qaadeen, ay u soo dhaweeyeen wufuudda culus ee boqolaalka ah intii ay joogeen. Way wax wanaag mooyaane aan dhegahoodu maqlan wax xumaana, iyo ma garanaysa sooryada wanaagsan ee joogtada ah ee weliba waqtigi naga yaraadee ilaa imika kuyuu loogu jiro marba qula leedahay waa idi casuumeynaa. Dadka casuumadda badan noo fidiyeyna waxaan leenahay waqtigiibaa naga dhacay, laakiin waanu qaadanay waa guddoonay casuumadda. Intaa ka badan bay insha allahu aan isugu iman doonaa xilliga kambeynka, sidaa iyo guul iyo mahadnaq. Mahadnaq ballaadhan baanu soo jeedinayaa salaadiinta iyo maxaan kulaa waxgaradka iyo siyaasiinta reer Togdheer, khaasatan beelaha ka yimi bariga Burco, Sanaag iyo Sool, intaba deegaanka kule iyo Saaxilba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.